بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دعوة ضي الكسو دوادة وررك عاوة قضو بدا آن إذن كوغاه إنو وحا كمده ورركي وقدن بي دقال كقزة إيادو إسكوه رمادي حوغن نايكسو عنايان لكا كونفريد رفع الكاسي أو حوغق إسكا عبتة فلسطينيين تو أي شيغان أيان إن أي قصار وقستين عيدك إسرائيل وحا كمده تانجيل لقبي عقف عقفيوه يعيدما توس لو بيكسدي لنا عكلا وحا هرير سعطة إسرائيل دقين تاان كلاسو على هاين إي أي كوهايسو قيبا بادن وكمده سوريادا قوضان سن إي قزة أو دقال إي عالات كوشير تاين كبادن لبو بقول إي أفرتن هابين ملتيري إسرائيل أيا قرتي قصار هورله أو عيد كودا كسو غاري دقال لدي أقودن بيهي لنا عكلا وحا حوغيستيو عرق إسكو شريري قلاف كودا حيا مدحدة إسرائيل قارهان قراء حكومة دا إي كو آدن هدساها حب جوجينتا إي وصوبا لغي مدحوينها ودكا مرايكنكا حسب الله أو دوقيما أنكالو جوكسي لهاين كوهايسا وغويقا إسرائيل يوكرين أيا سيبقان إيدين اوغو جيدسي شينها عزيزي الوزارها جرمال كنا واح اوو شيئي إسلام مركاسان وعد نوكو مراي إني تو أي دفاعك دونتو تاكا كستو أو كمدا للكيدا هدي روشكو صو ويرارو معلومات كان يوريبا وراركلا يوحي وراره إيا صورنا عه إنتا أي نبرامج كاكوشرنو إيا فلقين تي أيان لدي كوكسو قدبين دورنا برنامج كان سو قدبينتا برنامج كان وحاق عنك جيستي شركة دا حوالد دا إيا سفاري ريمت ووح شركة حوالدين وفديدو يحيد دا الكيوكي سيادو هشو فافاهن دا رادا ونا أذيك ستو أذيك سفاري ريمت بوقو وبسايت كا شركة دا www.safarireemit.com dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha ee daneenaya barashada culuumta shariicada Islaamka qaybaha kala duwan waxa lagu bishaareynayaa in macadka Ibn Abbas uu soo kordhiyay qayb cusub oo online ah waxana kamid ah culuumta shariicada oo ila lix qayboodo barashada af Soomaaliga iyo Carabiga Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba ka saxida Carabka ruuxa dhigtay hadda koor higaada Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah iyo culuumta kale ee Qur'aanka wixii faahfaahin oo dheer ayaa waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashada kaaga muuqda Maxamed Maxamed Cadi oo wararkan isku soo duwayay qadka ku jira Maxamed aan ku bilaawno qodobada ugu waaweyn wararka caawa Kitaabul Qasam ayaa sheegaysa in ay bartilmaameedsatay agaf agafka loo yaqaan D9 oo ay la heshay gantaalka loo yaqaan Al-Yasin 105 waxa sidoo kale ay duqaysay askar ku sugnayd xerada qaxootiga ay yabna deegaan ku yaala oo yiraahdo Al-Amal qofurta marinka qasa magaalada Rafah saraay Qudus ayaa iyagana sheegaya in ay bartilmaameedsadeen taangiga markabada loo yaqaan oo ay laba gantaal la dhaceen asagoo maray koofurta khawla iskuul la yiraahdo Rafax ku yaala taangigaasi inuu gubtay ayay xaqiijiyeen wargeyska afka dheer ee Israa'iil kasoo baxay Haaretz la yiraahdo oo soo xiganaya ciidamada qalabka siiga ee Israa'iil ayaa sheegaya in ilaa iyo Khamiistii laga soo bilaabo 46 askari oo Israa'iiliyiina in dagaalka marinka Gaza lagu dhaawacay 4 kamidana xaaladooda ay khatar tahay warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaysa sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegaysa in golaha dagaalka iyo Netanyahu inay isku afgarteen hindisaha maxaabiista lagu kala bedelanayo isla markaana in war laga sugayo ururka Hamas waxa uu intaas ku darayaa ilaha warka laga helay in bayaanada uu soo saaray Netanyahu ay xaqiijinayaan inuu la ogolaan doonin in xabad joojin waarta Hamas lala gaaro iyadoo aanan shuruudaha ay Israa'iil soo jeedisay aan la fulin Israa'iil ilaahaasi waxay ku sheegayaan inaynan ogolaan doonin in xabad joojin waarta lala galo Hamas iyadoo aanan maxaabiista la soo celin awoodda ururka Hamas aan la burburin dhanka kale kanaalka 7 ee Israa'iil ayaa soo xiganaya wasiirka gaashaandhiga wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir oo sheegaya haddii Netanyahu uu sii wado inuu heshiiskaas Hamas lala gaarayo oo meel mariyo in xukuumadda uu kala diri doono Ben Gvir ayaa ku tilmaamay heshiiska inuu yahay mid qeyri mas'uulnimo ah macnihiisana uu yahay in laga harayo in Hamas la burburiyo dagaalkan uu sii socon doono sida laga soo xigtay kanaalkaasi todoba Israa'iil laga leeyahay wargeys kale oo Israa'iil kasoo baxay oo Maariv la yiraahdo ayaa sheegaya in
حين وداداء أو إسرائيليين إن يوددا أفراد بريغا مقالة تل أبيب أي حرين يجوا كم ظاهرات يا قانون كأسكرت عصب لجو قريو ورر بوليس كقصب حي شيء جين أفرق مدا لحر حري وداداء زي يهودا أو سميني مظاهرات قانون كغلافسن ورر كحزب الله يا شيء إن أي دقيان harunti ugu weyneeda talsku ahayd komandoska golan loo yaqaano haruntoodu tahay buurleyda golan difaada halka ay raado qaybta 210aad ku sugan xirada dhiraado nafax waxaan la dhacay gantaalada nooc loo yaqaan katusha urbaahinta ayaa sheegaysa in dab uu ka kacay deegaanka Katziz halkaan ku celiyo deegaanka Katrin oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee Suuriya laga haysta Golan loo yaqaan kadib markii gantaalo Hizbullah ay soo riday ay halkaas ku dhaceen dhinaca kale ee kanaalka 12aad ee Israa'il ayaa sheegay in difaaca cirka ee Israa'il ay soo rideen 14 gantaal oo ku socday deegaanka layiraado kriyaad shamoona wararka caalamka kala waxa kamida NATO ayaa dhawaan waxay qaaday talaabooyin ay ku xoojinayso xuduudkeeda bariga oo laga gol leeyahay in la cabsi geliyo wadanka Ruushka chancellorka wadanka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in loo cadeynayo wadanka Ruushka in xulufada ay diyaar u tahay in hadii ay muhiim noqoto ay isdifaaciyaan waxa uu ka hadlayay kulan ka dhacayay bariga Jarmalka oo dhaqaalaha looga hadlayay oo ay uu ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha wadanka Lithuania Ingrida Simonetta waxaana uu sheegay chancellorka Jarmalka in Jarmalka uu door weyn ka ciyaaray oo hoggaaminayay joogitaanka NATO ee joogtay badda Baltic ee xuduud kale la wadanka Ruushka 10 sanadood ay ugu dambeeyay dhinaca kale madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ku eedeenaya Shiinaha in ay si adag uga shaqeynayaan sidii ay u carqaladeyn lahaayeen shirka nabadeed ee loo qabanayo Ukraine oo qorsheysan in uu ka dhaco dalka Switzerland inta u dhaxaysa June 15-keeda ilaa 16-keeda Shiinaha ayuu ku sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine inay nasiib darro tahay inay si adag uga shaqeynayaan sidii ay dalalka ugu hortagi lahaayeen inay shirkaasi ka qabgalaan. Jirniska ayaa ku sheegay war saxaafadeed lagu qabtay shir kale oo Singapore ka dhacay. Xukuumadda Shiinaha ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa shirka nabadeynta Ukraine in uu yahay mid aad u hooseeya oo Shiinaha aynan u baahnayn iyo beesha caalamkana in wax badan ay kasoo baxaynin. Waxaana lagu sheegay inay adag tahay in wadamadu ay ka qayb galaan shirkaasi way yahay waxaad ma hasan tahay daawadayaashan markala ayaynu soo dhaweeyneynaa falqaynta iyo wararka degdeg ah ee soo dhacay ayaynu goor dhow u gudbeynaa laakiin qadar hayseena qorshan ku hayaa hadaad qaaradaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kasto dunida ka joogto qoyskaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo ku sahleysa inaad banki account-kooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa ku suurtageliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah eelkaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran xarunta caafimaadka ee Private Walk In Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa inuu dhawaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk In Clinic khaasatan hadii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha dhiigkarka cudurrada wadnaha ku dhaca cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba xarunta Private Walk In Clinic waxa ay ku taalaa galbeedka magaalada London wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda
soo dhawaada marka la daawadayaal wali waxa la socotaan barnaamijki wararka caawa hagaag aan intaan u gudbin wararka degdeg ah balaayno falaqaynta si wadano maxamed aan imika waxaanu maqleynaa in leeyahay Israa'iil way aqbashay xab joojinta hindisaha soo baniga Biden arintan waxa laga warsugayaa Hamas Hamasna waxay tiri waxaan u baahanahay faahfaahin inaan helno waana ka baaran degayna aan hadalka kamid ah madaxweynaha Mareykanka waxa ku jiray inuu leeyahay Hamas ma sii maamuli doonto marka Qasa waana burburinaynaayo aan raali kama nihiinay si jirto inagoo Mareykanka inagoo Mareykan ahaan ku taageerayna buu leeyahay Israa'iil Israa'iil waxa la dagaalku ma joogsan ilaa Hamas ay meesha ka baxdo dhinacna waxa laga leeyahay Hamas waa inay aqbashaa nabadda oo ayada ka rajaynayaan inay aqbasho sidaa isku qabanaysa marka in dhinacna laga leeyahay ayada nabaddu ku xiran tahay nabadda aqbasho furayaasha jeebka ugu jiraan dhinacna leeyahay waa in la burburiyaa xeerarka caalamiga waxa ku jira qawaaniin cadeynaya in falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin in ay u halgamaan iskana difaacaan Israa'iil oo muddo badan xoog ku haysatay inta marka la yiraahdo waxaa kaloo ayadana jirta oo la isticmaalaa xeer jajab kale oo ah qofkii xoog leh ayaa xaajo u toostay might is right ayay yiraahdaan awooddu waa sax Hamas dhulka ayay ku cadaysay dagaal aan loo naxariisan oo agabkii militariga tababarkii militariga qalabkii militariga Mareykanka iyo ciidan aan cidna u naxariisanayn oo 70 sano dadka Falastiiniyiinta soo kadeeday ayaa isfara saaray Israa'iilna dagaalkii ugu kululaa ayay gashay ku dalgalkeedu wuxuu ahaa inay Hamas cagta mariso dadka Falastiiniyiinta ay qaxiso dhulka Mareykanka qasana ay ka dhigto meel dukum daakuma wixii oo dhan waa suuroob waay Mareykanka iyo Israa'iil haaje culus ayaa gacantooda ku jirta diblomaasiyadii caalamka waxaad moodaa inay go'doon ka yihiin maxkamadihii caalamiga ahaa ayaa daba taagan Israa'iil hadalladan oo madaxweynaha Mareykanka sheegayo ee Hamas la xiriira wax ka soo qaad ma laha Hamas mar hore ayay ku dartay Mareykanka inuu qayb ka yahay dagaalka dadkeeda lagu leenayo Mareykanka marka yeerinta uu leeyahay Hamas ma yeelayno iyo Hamas meesha ma joogto meesha waxa ay joogtaa waxa weeye dagaalkan sidii lagu joojin lahaa ayaa dhowr goor golaha amniga qaramada midoobay la geeyay la hor istaagay hadda qaraar ayaa jira wada hadalkiisa wali socda Mareykanka waxa uu rabaa dagaalkan inuu joogsado isaga oo u raadinaya Israa'iil in uu ka badbaadiyo burburka ay cagta saartay waxa ku haray dhinaca Israa'iil Israa'iil dhexdeeda ayaa khilaaf ka jira ra'iisul wasaaraha wasiirkiisa amniga qaranka iyo wasiirkiisa maaliyadda waa isku dhinac weeye waxaad moodaa in laga tashaday ra'yiga ay dabada ka riixayaan inuuna shaqeynin waxaa cad Hamas xabajoojintii ugu dambeysay way yeeshay dhinaca kale Mareykanka ayaa soo gudbiyey Mareykanka markii ay ku dhawaaqday inay Hamas yeeshay meeshii uu la rabay in la meel mariyo uu ka gaabiyey waxa allaale ay wuxuu hadda Mareykanka soo jeediyo ama madaxweynaha Mareykanka sheego Hamas waxba kuma qaadanayso waxaa cad marka Hamas hadii aan loo soo gudbin dokument tafatiran oo qodobadii ay dalbanayso dhan ay ku xusan yihiin oo ah qodobadii hore loo yaqaanay oo dhan Ismaaciil Haniye waxa uu sheegay tanaasulaad dhan lama sameynayo wax tanaasulaad oo la sameynayo malee haddii cid tanaasulaad sameynayso waa inay Israa'iil sameysaa Hamas marnaba ma laga filayo waxaa ku haray marka dagaalkan hadda heerka uu marayo juhdigii badnaa uu Mareykanka bixinayay dekedii uu dhisay macmalka ahaa dabaysha qaadatay wax allaale iyo wuxuu Mareykanku sameeyo waxaad moodaa in ayna saameyn ku lahayn ururka Hamas waxa aan ka dhursugnaa waxa weeye Hamas
sida uu sheegay afayeenkoodii joogay dalka Lubnaan in ay sugayaan dokumenti faahfaahsan Hamasna dokumentiga marka loo soo gudbiyo waqti ay qaadanaysaa waa daraaseynaysaa qaniyadan ay ku hayso Israa'iilna waa wadaysaa Israa'iilna cid ay u naxariisto lamaanka ciidankeeda cirka Hajar Bashar sida Carabta hadalku u dhigto dagax iyo dadba waa baabaysi waxa intaa dheer oo hadda soo cusboonaaday waxa weeye dadka ay karkabada hayso oo doorashada ku soo dhawdahay madaxweynaha Mareykanka ayaa kamid ah cadaadis fara badan oo xoog leh ayaa saaran culayska hadda saaran ayaa waxaa kamid ah gargaarkii lalahaa hal la siiyo falastiiniyiinta oo istaagay ama yaraaday Israa'iil inuu Mareykanku galgal ku lahayn in dhinacyadii ishaysteen ayaga ay xaalkooda sii fogaanayso marka Hamas waxba ka soo qaadi mayso sida khabiirada hadal ku dhigayaan afkoodana ay ka dhigayaan hanjabaadda Mareykanka imaanaysa Hamas dhowr goor hore ayaa loo sheegay in aanan loo ogolayn inay meesha maamusho mid Israa'iil u taalo maaha mid Mareykanka lagala tashanayo maaha Hamas wax ka sokeeya dowladda ee Falastiiniyiintu leeyihiin ma yeelayso way durkisay qodobada way durkisay meesha ay maraysana waxa weeye ma laga yaabo Israa'iil inay tii hore noqoto waa gartay way khilaafkan gudaha Israa'iil ka jira labada nin oo wasiirada xag jirka ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka Netanyahu waxay taageeriin afkan ciidda u direna xukuumadda hadii aad aqbashay heshiiskan hadii uu soo aqbalina hadalkii bayna waxa ku jira inuu yiri go'doon baad galaysaan Israa'iil waliba shacabku la hadlay wuxuu leeyahay waa inaad aqbashaan meeshii madaxda uu la hadli lahaa Biden qudhiisa maxaa u furan marka Netanyahu laba darmi doora haysatee Netanyahu wax u furan ma jiraan waa og yahay in ayaamihiisa ay dhamaadeen qoladan u hanjabaysa kulligood waxa la rabaa in mujaah loo xaabiyo wasiirka maaliyadda waa xagjir wasiirka amniga qarankana waad aragtaa wuxuu abaabulayaa fidna kale uu abaabulayaa oo Qudus ayuu rabaa inuu mar kale xoog ku galo isagoo askar kaashanaya nimankan marka caqli iyo inay waddanka badbaadiyaan laga sugmaayo Israa'iilna hadda qaabka ay ku socoto iyo jidka ay ku socoto uma eka in ayada wax iska maqlayso Mareykanka ma badbaadin karo ayagana way isbadbaadin waayeen xoog iyo xeel waxay lahaayeen waxay ku beeleen marinka Gaza waxay islahaayeen Hamas iyo Gaza cagta maranaysaan laakiin cagsigeeda ayaa dhab noqday hadda waxa weeye culayska saaran waxa weeye xabad joojinta hadii ay yeesho shuruudaha hadda Hamas ay wadato waxaa kamid ah marka hore waa in xabad joojin waarta lagu dhawaaqaa waxa kale alasaga yimaadee marka waxa weeye maalin walba maalinta ka dambeysa Hamas way sii kordhinaysaa saqafka wada hadalada way sii kordhinaysaa ogowey daawadaasha HBN way inay ogaadaan Hamas ma aqoonsana wax Israa'iil la yiraahdo Israa'iilna lama kulanto cidda Israa'iil magaceeda ku hadasha ee shirarka la gasha Hamas waa Mareykanka Mareykankana dhowr goor ayay Hamas u sheegtay inuu dhinac u badan yahay hadda tallaabadani uu madaxweynaha Mareykanka qaaday way soo dhaweeyeen laakiin tafaasiish inaan aragnay rabaan tafaasiilna lama hayo waa gartay waa yahay waanu arki doonaa wixii soo kordha intaana ka bixin waa yahay warbaa soo dhacay hadda waxa la leeyahay kulanba maanta magaalada Qaahira wuxuu ku dhex maray erga ka socota Masar, Mareykanka iyo Qatar. Warbaahinta waddanka Masar ayaa waxa ay tibinaysaa in Masar ay istaagtay mowqif ah Israa'iil inay ka baxdo marinka Rafah ama macbarka Rafah inta aan dib loo bilaabin wadahadalladii arrimtaas, taas oo u muuqata Masar inay leedahay Israa'iil horta ha banayso macbarka Rafah. Way xagga Xisbullah waxa moodaa inay dardar gelisa weerarada warbaahinta Israa'iil xitaa maanta waxaan sheegnay barnaamijkeena ku jirtay wargeyska Yacdiyood Axnood oo leh Xisbullah waxa isticmaasho 5% hubkeedii oo 95% ma isticmaalin waxaana ay xoojisay weerarada. Waxaa lagu safay arrintan waa dhab weeye ma aha kaliya Hamas in ay dardar gelinayso dagaalkeeda Xisbullah ayay ka dalabtay iyo ururada kale ee garabka taagan Abu Hamza markuu hadlayay waxa uu ka dalbay ururada iska caabinta ee Ciraaq jooga xuutiyiinta
iyo Hizbullah inay dagaalka dardargeliyaan waa dardargeliyeen Hizbullah gantaalada ay rideysay ee burkaanada liiraado iyo kuwan ka tooshaa liiraado ee gantaalo shar yar maaha meeshii ay ku dhacaan dab iyo burbur xoog la ay geysanayaan waxaana muuqata leeyahay saraakiishii ciidamada ee safka hore joogay si aanan loo aqoonin waxay xiranayaan dad dhar rayida ayaa xiranayaan oo ay damcayaan inay ka dhuntaan gantaalada iyo diyaaradaha aan dowliga lahayn ee Hamas ee isticmaalaysa Hizbullah isticmaalaysa Cameroon ayaa ku xiran ayaaba kale oo ayadana dhinacyada kale oo dagaalka dardargelinayna waxaa kamida Iraaqiyiinta ayaa kamida oo weeraraya Umar Rashrash iyo goobo kale oo xasaasi ah oo laga gaabsanayo in la sheego waana dalabkii Abu Ubayda iyo Abu Hamza ay labadoodaba u jeediyeen saaxiibadooda ee garabka taagan tan kale oo ayadana xusid mudan waxay tahay nidaamkii dagaalka ee militariga habaysan hadda waxa moodaa jabhada khatar inay ku soo baxeen Hizbullahna waxa leeyahay dawladda ayay ku xoogan tahay Israa'iilna tartiib tartiib ayay hadda u soo fahmaysaa in Hizbullah aan la isku taagi karin waagirt xutiita soo hadal qaadim Ahmed maanta waxa la sheegayaa inay mark kale duqeyeen marka maraakiibta dagaalka ee Mareykanka waana markii saddexaad baa leeyahay arintan ay dhacayso maxaa dhinacaas ka cusub yahay sariic hadal uu saxaafadda u jeediyey ayuu ku sheegay 24 saac ee la soo dhaafay in laba goor ay beegsadeen markabkii weynaa ee dagaalka ee in ka badan 90 diyaaradood watay ee la yiraahdo Eisenhower waxa uu ku tilmaamay in beegsigaasi uu asiibay waxay kaloo sidoo kale sheegeen markab kale dagaal uu Mareykanku leeyahay in asna ay gantaalo la heleen waxay sidoo kale sheegeen in 4 markab ay kale oo Israa'iil u rarnaa ay ku duqeyeen badda cas badda cadmeed laba kamida iyo badweynta Hindiya waxaa muuqata in ay wareegii 4 dardar gelinayaan yahay sariicna waxa uu ballan qaaday inay hawshaasi wadayaan ilaa iyo Hamas iyo marinka Gaza inta go'doominta laga deynayo dagaalka waana arrin aad u culus weeye dhanka Mareykanka wax waro ka soo baxay ma jiraan hase ahaatee 4 saac ka hor Mareykanka markii weerarkii ugu yahay sariicintoona soo bixin ayay war soo saaray inay sheegayaan in diyaarada aan duuliyay lahayn ee gantaalo inay hawada ka rideen laakiin waxa ka dambeeyay yahay sariic oo sheegay weerarka xalay uu sheegay kii ka horreeyay in uu isla beegsaday maraakiib uu ka mid yahay markabka dagaalka ee Eisenhower marka 4 saac gudahood in markabkii ugu weynaa ee dagaalka ee badda cas joogay in la weeraro wax sahlan maaha waya waxaan ku soo gabagabeynaynaa hanjabaadan ka soo yartay Jarmalka oo NATO ku aadan iyo Ruushka Jarmalka marka ugu horeysa dagaalkii labaad ee adduunka wadamadii kala qaybsaday waxay ahaayeen Ruushka iyo reer galbeedka Ruushka waxa uu ka baxay 1989-kii oo la dumiyay darbigii u dhexeeyay Berlin madaxweyne Putin ayaa ka mid ahaa dadka ka soo shaqeeyay Jarmalkii bari oo af Jarmalka si fiican uga hadla ra'iisul wasaaraha Jarmalka hadalkan uu jeedinayo ee ah politiga inay difaacayaan muddo 10 sanoad ay difaacayeen markaasi mar nabadeed ayay ahayd hadda haddii ay dagaal noqoto Jarmalka uma muuqdo inuu iska caabin karo Ruushka waxa kaloo ayadana xusid mudan in ay jirto hal magaalo oo Ruusha oo Jarmalka u dhow oo badda Baltic ku taal waxa sidoo kale xusid mudan in khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin reer galbeedka inuu Ruushka caayareen Jarmalka ma aha cid la tirsanaysa Ruushka Jarmalka hore ayuu mustacmarad ugu ahaa Ruushka cidda la googoosanaysa oo la tirsanaysa Ruushka waa Mareykanka NATO ayaa ku hartay khabiirada reer galbeedka waxay qabaan haddii NATO dagaal la gasho Ruushka inay u badan tahay in NATO laga adkaado waxaana muuqata in Ruushka uu digniin dhammeeyey haddana uu sheegay inuu diyaar yahay
marka hadda banooniga waxa uu ku jiraa ee dhinaca wadamada reer galbeedka haddana waxa boodaa cid kasto hadasho inay hadal kulul ku hadlayso ama Faransiiska noqoto ama Britain noqoto ama Jarmalka noqoto wax cusubna ma way maxamed aad baad u mahadsantahay daawadayaashana ay mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynayna caawa barnaamijka waxaasi naga xasuusa daawadayaal si aan doola socoto oo aan hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadiino booda ma biiba mise waa iska booya warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay hey isbageti house bari ruux tagayo ka baqdin la waa mamma mio haye waan u fadhiistay bilaw bulbalaar warkaaga isbageti house basta dad ka helayso beerna di beerna barkeeda dankeeda ka tilmaaman banaadim haddan baxayaayo horteeda ka beer isbageti house basta dad ka helayso bush mihiyaafkaaga hadaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan batoora iyo benow igu yeer bravo amico adigoon bixin u baqoorin italia basta aad ku qancayso banaadir waa ka heshaaye isbageti house waxo hadda booqo waa ii baxay warkaasi anaada ii banay ooyga baastada soomaaliya isbageti house ruux arkaa waa isagoo italy jooga roma milan ama torino barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello ahsan calay waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino balbalaar macaroni nambarshiin kuwe tagliatelle rigatoni sidoo kale al ragu sida tonnato pasto arabiato ama el dente ha ka maqnaani waay waxa intaas ku dheer hortaada ayaa lagu sameynayaa waana standardka caalamiga ee cunto samaynta waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn adigoon aadin talyaaniga hadda booqo isbageti house hooyga baastada dalkeena oo ku yaalla laamiyaraha soobe wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda ka qabanaysa ama number 4 wadada aad ee airportka jirada koowaad ee dhanka midig ka qabanaysa interlog ah waxa farinta sidii waxaad kala heleysaa eber li xalle laadanay le eber sodon dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic haddii ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen haddii mid boor la soo baxayaan ilaa ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadan Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sarreyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirriska lagu talaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daweynta suuska daweynta cirridka buuxinta ilkaha cadaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha xarunta weyna waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqda ma jeceshahay barashada quraanka kariimka iyo culuumta shariicada hab casri ah oo online ah adigoo oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markaas uu daaro taqwa waxa uu kugu barayaa quraanka hab casri ah oo online ah maadooyinka aad ka baran karto waxa ka mid ah quraanka kariimka hikada luqada carabiga iyo culuumta shariicada islaamka isdiiwaangelintu waa ay socotaa fadlan horay u gaar wixii faahfaahin ah oo dheer iyo kala xiriir nambarada shashada kaaga muuqda hamoogaan dugsiga markaas uu daaro taqwa